kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayay wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay'adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyo UNHCR wakiilka UNHCR ee Soomaaliya Magate Guwais ayaa ballan qaaday in wax badan ay ka qaban doonaan waxbarashada caafimaadka isdhexgalka iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin dadka laga soo celiyay xiriyaha qaxootiga iyo kuwa hadda la qorsheynayo in lagu soo celiyo Soomaaliya gaar ahaan maamulkaasi Jubaland kulanka markii uu soo gabagabay kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedkaasi Jubaland Cabdiwaaxid Maxamed isagoo sheegay in kulanka uu darnaa sidii hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR wakiilada u jooga Soomaaliya ay maamulkaasi Jubaland uga caabin lahaayeen sidii ay u garabsiin lahaayeen dadka qaxootiga ku ah gudaha waddanka Kenya isla markaana dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya gaar ahaan maamulka Jubaland ayagana waxay ballan qaadeen in hawlaha dhibaatooyinka sayaga ah ay wax ka qabtaan waxa kale laga hadlay waxa weeye dadka dhadhaab jooga wali ee soo noqonaya sidii loogu diyaar garoobi lahaa maadaama dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in xiriyaha la xirayo waxaa maartay la isweydiiyey in loo diyaar garoobo oo dadkii ama tiratirayar ha u soo laabtaan ama si weyn ha u soo noqdaan in loo diyaar garoobo kulankaas miduu qaatay waxaana laga hadlay waxyaalihii muhiimka ahaa waana la isku afgartay wax walbaba in la wada shaqeeyo iyo in lacaga dheeraad la raadiyo oo qaasatan dadka nolosha laga hagaajiyo si aysan dhadhaab ugu laabanin mar kale waxaa dhacday dadka qaar inay dhadhaab ka yimaadaan oo markay nolosha Soomaaliya la qabsan waayaan waxbarasho fiican waayaan caafimaad fiican waayaan biyo fiican waayaan hoy fiican ay waayaan inay ku laabtaan dhadhaab dhacday taasa marka iyada oo laga duulayaa la isku afgartay in wax laga bedelo noloshooda waxaa kale oo xusuusin badan dowladda Jubaland inay diyaarisay dhul la rabo in dadkaas loo dhiso oo halkaas wabiga garabkiisa ah oo muddo 10 iyo 15 kilometer u jirta magaalada in guryo looga dhiso biyo loo geliyo caafimaad looga dhiso iskuulo looga dhiso Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.